Assalamu alaykum. Waxay muslimiinta iyo ummadaha kale ku kala duwan yihiin aragtida ay ka aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo wixii ku dhacay markiisii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa dhulka. Miyaa la dilay oo la salbiyey, mise Alle ayaa mar labaad xaggiisa u qaaday oo samada geeyey? Balse waxay dhammaan ummaduhu isku raacsan yihiin in Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu mar kale dhulka ku soo laaban doono. Balse goorme ayuu soo laaban doonaa? Xagguuse ku soo degi doonaa? Muxuu qaban doonaa markii uu soo dego? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha dhici doona daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalladeena xiga. Kadib markii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam qowmkiisu ay isku dayeen in ay dilaan, ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa u qaaday oo geeyey samada. Qowmkiisuna waxay u maleeyeen in ay dileen, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa ku soo dejiyey in Nabi Ciise calayhi salaam uu ku soo laaban doono dhulka iyo in soo laabashadiisu ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Wa innahu la cilmun lissaaca falaa tamtarunna biha wattabicuuni haada siraatun mustaqiim. Aayaddan tafsiirkeeda ayaa sheegaya in imaanshaha Nabi Ciise calayhi salaam uu yahay calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha, iyo in soo degistiisu ay tahay aayad muujinaysa in qiyaamaha uu dhacayo. Qofna yuusan ka shakinin. Imaamu Tabariyi ayaa wuxuu yidhi, aayaddan micnaheeda waxaa loola jeedaa soo degista Nabi Ciise calayhi salaam waa aqoonsi lagu garan doono in qiyaamuhu uu soo dhow yahay, maxaa yeelay soo degistiisa ayaa ka mid ah shardiyadeeda. Ku soo degistiisa dhulka ayaa noqon doonta daliil cad oo muujinaya in adduunyadu ay gabagabo tahay oo aakhiraduna ay foodda ku soo hayso. Sidoo kale Nabigeena Muxammad calayhi salaatu wassalaam ayaa inoo sheegay in Nabi Ciise calayhi salaam ku soo degi doono dhulka iyo in soo degistiisu ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Waxaa Xudayfata ibnu Usayd Allaha ka raali noqday laga wariyey in uu yidhi, Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam ayaa nagu soo baxay innagoo ka sheekaysanayna qiyaamaha iyo arrimaheeda. Markaas buu nagu yidhi, maxaad ka hadlaysaan? Markaas baan ku nidhi, waxaan isxasuusinaynaa qiyaamaha. Markaas buu yidhi, qiyaamuhu ma dhici doono ilaa aad ka aragtaan 10 calaamadood oo kala ah: qiiqa iyo daabadda iyo qorraxdii oo ka soo baxaysa qorraxa dhaca iyo Nabi Ciise calayhi salaam oo soo dega iyo Ya'juuja wa Ma'juuj iyo 3 khasfi. Khasfiguna waa in waxyaabaha dhulka dushiisa saaran ay galaan dhulka gudihiisa oo uu dhulku liqo, taasoo ciqaab looga dhigi doono kuwa caasiyey. Waxayna 3 khasfi ka kala dhici doonaan Bari iyo Galbeed iyo Jasiiratul Carab. Waxaana 10 calaamadood u dambeeya dab ka soo bixi doona Yaman dhankeeda oo dadkana u kaxayn doona Ardul Maxsharka ama dhulkii la oran jiray Ardu Shaam. Haddaan u imaanno waqtiga uu soo degi doono, wuxuu soo degi doonaa xilli aad loogu baahi qabo. Wuxuu dhulka ku soo degi doonaa kadib markii uu soo baxo Masiixu Dajaalkii lacinka ahaa iyo markii uu yimaado Mahdigii la sugayey. Waa sida ay sheegayaan riwaayadaha qaarkooda, waana xilli fitnooyinku ay aad u darnaan doonaan oo dadkuna ay wada dhibtoon doonaan oo ay badan doonaan dilalka iyo cabsida iyo xadgudubyada. Waana xilli uu Dajaalku dadka ku fitneeyey awoodaha la yaabka leh iyo waxyaabaha uu wato oo sixir iyo indhasar caad ah. Wuxuu Dajaalku dadka tusin doonaa wax u eg jannada iyo naarta. Nin buu intuu u yeero dili doonaa,
kadibna dib ayuu u soo noolayn doonaa. Kadibna wuxuu Nabi Ciise calayhi salaam ku soo degi doonaa kooxdii guulaysatay ee xaqa ku dheganaatay, kuwaasoo ah kuwo isku bahaystay in ay la dagaalamaan Masiixu Dajaalka. Salaadda ayayna oogi doonaan iyaga oo uu Mahdiguna imaam u yahay. Markaas buu Mahdigu Nabi Ciise calayhi salaam ku oran doonaa, "Yaa ruuxallaahi taqaddam," isagoo ula jeeda, "Kaalayna hoggaami." Markaas buu ugu jawaabi doonaa, "Maya, qaarkiin ayaa qaarka kale hoggaaminaya." Markaas buu Nabi Ciise calayhi salaam gadaashiisa ku tukan doonaa oo ku daba xiran doonaa. Markaan u imaanno meesha uu ku soo degi doono, waxaa la sheegaa in uu ku soo degi doono bariga Dimashiq, gaar ahaanna Manaaratul Baydaa agteeda, waxaana la rumaysan yahay in halkaasi ay tahay masjidka Jaamicul Umawiya agtiisa, balse ma ahan mid sugan. Wuxuu yidhi Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, "Yanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimashiq bayna mahruudatayn, waadican kafayhi calaa ajnixati malakayn, إذا طأطأ رأسه قطر وإذا رفعه ينحدر منه جمان كاللؤلؤ." كدبنا نبي عيسى عليه السلام أيه قامن دونا عيدا كمسلمين تا سي أي أولاد دقالمان مسيح الدجال كا وحانا أسور تقلي دون تا إن أي كقاران أو أي أقود بتقان ديغان كمد أه ديغان نذا ودن كفلسطين أو لقم مقعابو باب اللدة. Masiixu Dajaalkuna waa uu dhalaali doonaa markii uu arko Nabi Ciise calayhi salaam, sida ay cusbadu biyaha ugu dhalaasho oo kale. Markaas buu Nabi Ciise calayhi salaam ku oran doonaa, "Waxaan kugu leeyahay in aan mar kugu dhufto ee ha iga hor dhammaanin." Markaas buu ku dili doonaa seeftiisa. Sidaas ayayna muslimiintu uga takhallusi doonaan shartiisa iyo fitnadiisa. Kadibna waxaa burburi doona kuwii raacay Masiixu Dajaalka. Wuxuuna Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam yiri, "Allaha nafteyda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, waxaa dhexdiina ku soo degi doona Ibnu Maryam, isagoo cadaalad idinkugu xukumi doona. Saliibka ayuuna jajabin doonaa, doonfaarkana waa uu dili doonaa, jizyadana waa uu joojin doonaa, maalka iyo xoolahana waa ay badan doonaan ilaa laga waayo cid qaadata, ilaa halka sujuud ay ka noqoto mid ka khayr badan adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba." Dhammaan wixii ahlulkitaabka ahaa ee Nabi Ciise calayhi salaam raacsanaana wuxuu ku dari doonaa Islaamka, waa ay wada islaami doonaan. Waxaana daliil u ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaalaa, "وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا." حكمة نبي عيسى عليه السلام لو سو دجينيو يدو أنا لسو دجينين أنبيادك له أيا وحي تهي إن لغو رديو قوم كيسا شيغ شدو دي أهيد إن أي دلين. وحونا الله سبحانه وتعالى وقد تلقلي in uu ku caddeeyo beentooda. Wuxuu Nabi Ciise calayhi salaam soo degi doonaa kadib markii dadku ay isku khilaafaan arrinkiisa oo ay dartiisa u galaan dagaallo iyo iska hor imaadyo fara badan, si uu kuwan iskhilaafaya uu u tusiyo xaqiiqada arrinkiisa oo uu kala saaro wixii ay isku khilaafeen ee ku saabsanaa arrinkiisa. Wuxuuna dadka u caddayn doonaa إن دين تسحدة أه أي تهي دين تإسلامك. وحان فيلا إن أتكود فائدة ستين مقال كان هدي أتك فائدة ستي فضلا هاي اللوبين إن أد لايك سارتو و أد لسي وداكتو أصحاب تادا هدي أد نقو عصوب تهينا فضلا هاي اللوبين جنة لكينات سبسكرايب سارتو سي أدينو لي رجلسو جنبليل كنفرو سي أي كوسو غاران مقال لذي نحيقا. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.